أشر جرايد وي مانتا مقالدة مقدشة كوقبتين مسؤولين تا حزبيغا هيميلا قران أيا واحد كوشيغين إن دعوات كدنا حكومة دا فدرالك الصومالية وكوة دان إسور استاقي اللي قسمي يي مدحويني هوريئ دالك الصومالية شريف شيخ أحمد سلاماركانا هقامية حزبيغا هيميلا قران أيو قد بيين محكمة دا سرائي دالك الصومالية xisbiga himila qaran uu hoggaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Ashariif Sheikh Ahmed ayaa shir jiraayay oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay warbaahinta ugu sheegeen in dacwad ka dhana xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim sida la socotaan 22kii bishii September 2019ka wafdi ka tirsan xisbiga himila qaran oo uu hoggaaminayay madaxweynihii hore Shariif Sheikh Ahmed xilibaano uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga xiliban Saleeban Maxmuud Haashi iyo xubno kale oo ka tirsan mas'uuliyiinta xisbiga ayaa ishor istaag aan sharciga waafaqsaneen lagu sameeyay diyaarad ay u raaci lahaayeen magaalada Kismaayo hadaba iyadoo laga duulayo ilaalinta karaamada uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed dhowrista sareynta sharciga dalkeena u yeela xurmada muwaadiniinta xurmada ay mudan yihiin madaxdii dalkan xilliye adag soo hoggaamisay oo waxa uu xisbiga himila qaran go'aansaday in uu sharci la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii ishor istaag ahaa lagu sameeyay wafdigii uu hoggaaminayay madaxweyne Shariif Sheikh Ahmed oo safar shaqo ah ugu socdeen caasimadda ku meel gaarka ah gobolka maamul goboleedka Jubaland Kismaayo arintaas oo aan u aragno kutumasho shuruucda dalkeena u yaala gaar ahaan qodobada hoos ku xusan qodobka 10aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha qodobka 22aad oo ka hadlaya xurriyadda isu socodka iyo degitaanka qodobka 33aad oo ka hadlaya go'aanada maamulka qodobka 7aad oo ka hadlaya xasaanada xilbanaanada gabagabo xisbiga himila qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamadda sharafta leh in aan helno cadaalad sharciga dalka qofna kama sareeyo.